kulanti wacan daawadayaal halkan waa telefishinka City xaruntisa dhexe ee Muqdisho barnaamijka Kood iyo Kaftan ayaan markan ugu gudagali doonaa aad iyo aad inta barnaamijka uu socdo waxaa si toos ah halkan idin kaga soo jeedin doonaa anigoo ah Cumar Yuusuf iyo sidoo kale walaashay Suleyqa Siman Cabdi inta barnaamijka uu socdo waxyaabaha aad ku maqli doontaan oo aad ku daawan doontaan haddii uu rabi qadiro waxaa ka mid noqonaya sheekooyinkii aan xilliyadan oo kale aan idin soo gudbin jirnay maalin walba oo Jumco ah ayaad halkan ka daawataan maantana waxaan wadnaa sheekooyinno idinka qosol siin doona iyo sidoo kale tahniyado ay dhegeystayaasheennu ama daawadayaasheennu nala soo wadaageen bal Suleyqa soo dhow mar kale waa dhawahay Cumar waa wanaagsan Jumco la mid ah galabta waxaa waaye Jumco kale way kaaga duwan tahay aad iyo aad galab aad iyo aad bal barnaamijkan u kudageli doonaa daawadayaashu sheekooyin badan waan wadnaa aad iyo aad oo aad u xiiso badan ani waxa la yaabanahay maba iscelin karin sheekooyinka hadda way kaasoo burqanaya waa arkaa dee in badan fiican bal ma bilaaba maadaama aad soo burqanaysid bal bilaaw adiga daawadayaal mar kale maalin waxaan idin leenahay bal sheekada ugu horeysa waa sheeko markaasi maskixiyan qofku uu u dareemi doono bal waxaa la leeyahay nin ayaa xanuun dareemay maalin maalmaha ka mid ah wuxuuna u baxay dhakhtar si uu u soo ogaado xanuunka haya ninkii dhakhtarkii markuu u tagay waxa uu la kulmay dhakhtarkii waxaana uu weydiistay in laga baaro xanuun allaala xanuunka haya kadibna dhakhtarkii ayaa ku yiri niyahow oo inta ii fariiso dad yar ayaa kaa horeeya oo aan kaa hormarsiinayaa dadkii waa laga hormarsiiyey ninkii odiga ahaa dhakhtarkii ugu dambeen ninkii ayuu soo gaaray waxaa lagu yiri ninkan dhakhtarkii marka uu ogaaday wuu fiiriyey intaa ku xanuunaysa waa la wareystay wareysiyo badan aan la yeeshtay waxaa la dhahay oo baxdii soo laabo sax haye waa baxay ninkan beledkiisa iska galay ninkii dhakhtarka ahaa marka wuxuu ogaaday ninkan in xanuun mataqaanaa oo aysan haynin oo wax xanuun ah u jiraa ama ha ahaato maleeriyada iyo xanuunada kale ee iska baaro ha noqoto wuxuu u ogaaday inuu usan haynin laakiinse qofkan maskixiyan loo hayo cilmi nafsi camal maskixiyan loo hayo dhakhtarkii ugu dambeen ninkii wuu yimiday markaasoo dhahay dhakhtarow daawadeeda isiiye bal wixii baaritaanka kasoo kordhay ninkii dhakhtarka ahaa markaasuu kula taliyay wuxuu dhahay niyaho soo dhawow adigu wax xanuun aa qabto ma jiro bal maskaxdaada waxaa ka dhaadhicisaa in aadan wax xanuun ah aadan qabin saasaa ka dhaadhicisaa markaasoo dhahay saas miy ahaa ninki wuu istaagay wax dhibaa ma lahan oo dhahay markaasoo xoogaa hoos ka hadlayo dhahay ninkan niyo dhakhtar buuxa ma ahan asoo hoos ka dhahayo oo markii istaagay uu ka tagay wuu istaagay ninkan intuu maagay ered inuu kasoo baxo sax dakhtiirkii ayaa gadaal ka wacay marka waxaa la warni hoose waxa wadaa lacagtii baaritaanka mawa dhiibin intuu socotaa sax markaasaa lahay dhakhtarow lacagta sax inaa ku siiyey maskaxdaada ka dhaadhicay sax sidaa loo cudur ahayn camal ugu dhaadhicisaa idhahday cudurku ma hayo maskaxdaada ka dhaadhicay inaad caafimaad qabto adna saasoo kale maskaxdaada ka dhaadhicay in lacagtii aad ku siiyey wallahi waa sheeko cajiib ah sheekadaas waxaa la dhihi karaa cilmi nafsi waa mid ka mid ah daawadayaasha telefishinka City waa Cabdinaasir Maxamed Siido oo dharkeenley jooga aana soo wadaagay Cabdinaasir aad umaasan tahay bal dhankaaga bal dhankayga aniga waxaan hayaa sheekooyin gaagaaban oo xikmadaysan hadda ka hor ayaa waxaa dhacday Cumaro sheeko waxay dhexmartay macalin iyo ardaydiisa macalinka ayaa wuxuu ugu sheekeeyey ardaygiisa ardayda macnaha dugsi macalin dugsiga ka wadaaya ardaydiisa ardayda marka wuxuu ugu sheekeynayay markii la dhinto maalinta qiyaamo in muxuu la soo saarayo ugu sheekeynayay ardayda oo cirki dhulka la laabayo wuxuu dhan lasoo laalaabay ugu sheekeynayay marka ugu sheekeynayay mid ka mid ah ardayda oo cunug yar ahaa ayaa intuu soo boodo wuxuu yiri macalin
مالين تاس عرك يقول كلا لا لا ويا دكسي مشيرة مركا شاكا حكمة كتير تعاوى عنك يريسكا وحوكا فكرة يا دكسي كاس او عد مويان اسيكا وحو امال يا ابو محو هاي انو لا لا وعرك وحو دانها والدنيا دان الدنيا كلا ان لا تقايا وما اوغا اسيكا وحاكو ديك بوينتي كاه دكسي دكسي كاس ها فسح حاس جاني سير واركا عنك مركا المها بضن انا ساس وبدين عروت الدكسي maalmaha jimcaha iyo qabsiga qarqood ee waxa uu mudaa inuu ku yartahay ku yartahay maalmaha wadaagay een warqadan waa warqad aroos ah oo markaasi aroos ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho een warqad markii aad aragtid aad u sharxantahay si fiican waxyaalo lagu soo xardhay si loo soo shaqeeyay shaqo badan aad gashay geesaha waa u jeeda waxya iyo muxuu ahaaye shimbiro oo lamaanayaal ah oo isku dhiibayo wax aad yaad een waxaan leeyahay ilaa iyo dhowr asxaab aad direyso laakiin waa soo koobay asxaabta inta badan reer Muqdisho ee guud ahaan waxaan leenahay hambalyo ayaa hore lagu soo qoray een waxaan salaamayaa ugu horeen dadiyasha barnaamijka een code iyo kaftan televisionka city ee Suleyman Qasiman Cabdi iyo sidoo kale Umar Yusuf Maxamed een oo maasan tahay waa ka qaadnay mid lamid ayaa wada ku soo marnayna een bal magacyadu waa mid aad u kooban ee waxaan ku horeynayna ee ugu horeen waxa diraya warqada een dhamaan maamulka iyo sidoo kale macallimiinta een dugsiga Al-Nujum oo qayb ka ah iskuulada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hadiyad een gudaha ardayda iyo waxaa la soo raaciyay macallimiinta maamulka waxay hambalyo la wadaagayaan walaasheena Ramlo Maxamed iyo sidoo kale walaalkeena Nuruddin Abukar oo ku aqal galay degmada Wadajir gaar ahaan xaafadda Suuqa Weyn anagana waxaan leenahay Ramlo iyo sidoo kale Nuruddin hambalyaan u raacinaynaa naqda aha kuwa isku waaraa dhowr ahaa marka la soo raaciyay warqadda oo gadaal ma taqaano magacyadooda guud ahaanba ku xusan bal waqtiga aad inoo kulaalaya sheekooyinkii aad noo soo dirteenna waxaan rajaynaynaa inaan idin dhameystirno hal ilaba aan ka soo qabto Aabo Abukar Maxamed Noor iyo sidoo kale hooyo Maryan Abukar iyo sidoo kale Aabe Maxamed Noor Abukar Cabdi Maxamed Xasan Yuusuf Cali Abukar Maxaad Cabdi iyo sidoo kale Nuruddin Maxamed Noor Noor Cabdullaahi Cabdi Abti Macaan Noor Abti Macaan Noor Noor Geesi magacii qaadata Abdi Macaan Salaamaynaa iyo sidoo kale waxaa qayb ka habar yar Macay Cabdullaahi Cusmaan iyo sidoo kale habar yar Zainab Abukar habar yar Xareedo Maxamed iyo sidoo kale habar yar Faadumo Cabdi Noor guud ahaanba waxay hambalyadan la wadaagayaan gabadhooda Ramlo iyo sidoo kale walaalkooda Nuruddin waxaan leenahay guurkii lagu nasto lagu nagaado wadajir nabad gala Allah ka yeelo wad khayr qaba Allah kala helaa wad khayr qabana Allah kala siiyo bal sheekooyinka ma galna bal sheekooyinka hal iyo labo waa ka soo qabanaynaa maadaama oo muxuu ah waqtigana kulaalayo sheekada xigta waa sheeko markaasi iska qosol badan sheekadan waxay ku saabsan tahay nin markaasi reer miya oo miyaha ka yimid isla markaana gudaha magaalada soo galay sheekadu waa sheeko iska qosol badan oo mataqaanaa ka dhex dhacday mid ka mid ah meheradaha ku yaalla ama maqaaxiyaha ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho bal sheekadu waa nin heer baadiye ahaa ayaa maalin u soo safray magaalka waxaana uu yimid gudaha magaalka isaga oo wata qudaar noocyadeedu ay kala duwan tahay waxa uu damcay in uu qudaartiisa marka uu gato
وكعش أما وكقرعة ذا أنا لادو ميت كبي ذا مقاحيها أما مهر ذا كويا لا مقدش مقالة مقدش وده مقالة ذا مقدش صيف يعني نينكو وحو قلي ميت كبي ذا مقاحيها كويا لا مقالة ذا وحنا وضل بضي مهر ذا مركب حلاجها لا قار حدر هشين كان النجا هرحمر قد كان مقدش كنون صح إن عم بولاد إيو يسدو كله صورته كله صيف يعني وحلو مودا كويار تهاي مالا فربنا وعليه هلا لكن نيكا نحن نصيب ويا شيء إنه ودني ودني يا لها مقايدة حتى لو كريو محو أصيب عن بولادة ودني أي لها نيكا مركا مش يصير قلي مقاحي يصير قلي وحوض البضي عن بولا صح عن بولا صوت البضي عن بولادي مركا قوض البضي عن بولادي الله كيني صح نيكا لأيا كدب يميد أو أكتي سفريستي إسلا كرسيجي أما بين ميشكسو وفريق لفريستي كده إنه واحد وكذا بدل بضي باستو أما فتريشن واحد لو يقانو وكذا بدل بضي نينك باستي على كاني نينك العمبولة دي على كاني نينك أنا مركع عمبولة دي وحنا نينك أنا باستي وحنا مي نينك أنا باستي مركودا مي نينك كبريري جها وحنا هاي مركع بيس معناها عمبولة لو أتك صدر عمل أخاتي ما يها ما ي نكر البادية أول محل لايو كي كلا لكن نكر المجال كها مقاحد الجلي بس مركونا ما يستي بيس أو ده ها مثل لو أتك راعي وانا يبص عليها عليه نكر مركب بيس مركونا هاي بس دي الله كينه الله صدره صح نكر البادية هاي عمبولة ده مي مركب حدا نيو بيس ما باستا أنا بيس ده ها هم صح على بوك كينه نيكا مركا بيسو كو عليه بيسو كو عليه على وسط دري اسلع عم بولا اسلع عم بولا دي على وسط دري اسلع عم بولا دي على وسط دري نيكا واشيكا قصر بولا نيكا ويا وحسن هنيه وسيح وجده على سوح عريسا ومكا عم بولا دي كتب وعوني وعوني بيسكو معناها وحوم ليا باستا وعم بولا دي كتب ضرب ها بيسكو عملينا مركا باستا ها